anigii waaye salaamu calaykum salaamu calaykum salaamu calaykum laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum acuudu billaahi min ashaydaani rajiim bismi illaahi raxmaan raxiim walaa xawla walaa qubatiin ashhadu an laa ilaaha ila allah wa ashhadu anna muxamadan rasuulullah bisinkiiyo biyaha beriga iyo buuraha ilaahay awoodda lahow ilaahay cirka taagay dhulka taagayow ilaahay dhirta saa u simayow ilaahu adiga awooddaada cadowga nagaga qabo cadowgana dhibahaya oo aan meelaan wax ka cunno meeshaan tagnaba maaragtay doonahay inay cunahana qabtaan shaqooyinka nooga daba imanahayo iskuullada meel walba noogu cuna qabataynahayo na dhibahaya oo qabyaaladaystaha oo ilaahay aqoonin oo maaragtay dadka dhibahaya oo dadka carruurahooda ka dhibahaya oo ka qaadanhayo dadka waalidkood u diidahaya oo lacagta mooyaane wax kale aan garanhaynin oo maaragtay bini'aadanka ahayn ilaahow rabbiyo oo muslimka sheeganahayo oo colaadda ummadda ilaahay la daba socdo colaadda nala daba socdo ilaahu adiga adaan kaa hoosgallay wala xawla walaa qubatiin intaa kadib waxaan haystaa 3 su'aalood iyo 3 concerning 3 arrimood oo concern ah concerningka koowaad aan haystaa cabashada koowaad Soomaaliya ay idin soo gudbinaa haddii aad wax ka garanaysaan inaad waxa rabaa time up season my lower comment waxa weeyaan walaalayaal waad aragtaan Soomaalida sida ay qaarna calanka Soomaaliya uga dhargeen 25 sano qaarna Soomaalida 70% ay u baaba'ayso oo u dhimanayso ayaga oo calanka Soomaaliya ku hoos dhashay inayna weligood calankooda koob shaah ka cabin mid badbaado oo lagu badbaadinayo iyo mid ilaahay kuma samadiide wax loogu qabanayo lagu badbaadinayo iyo mid nololeed iyo mid dhaqaale midna inayna wadankooda aan ku cunin oo aan Allah nagu og aan ka dhadhamin sidaan ugu dhalanay calanka buluuga waan aragnaa waligeed inaan wax ka cunin bal walaalayaalow maxay ku dhacday maxay ku dhacday inuu dad Soomaaliyeed oo aan u sibannahay wadanka inay nooga hiiliyaan wadanka aan ku dhalanay oo markaan afka kala qaadno afkeena ay eegtaan oo commentiga ay soo batirayaan oo ay abuse gareeyaan miyaanan xaq u lahayn inaan wadankeena annaga dadka ku shaqaysta aanu runta u sheegno miyaanan xaq u lahayn aanu idhaahno waryaalo see ku dhacday inaa idinka wadan ku raaxaysataan marna America timaadaan marna Yurub timaadaan marba dhinac u duushaan marba dhinac u oradaan maxaa idhaahdaaye lacag urursataan xaggana Soomaaliya dadkii masaakiinta adunku shaqadii uga hormartaan wax walba aad nooga hormartaan xaggana aad wax walba halkan Mareykanka iyo Yurubtana meel walba aad Mareykankana anigu baa iska hadlaa hadda normally aad wax walba iiga hormartaan ma xaq baa inaad wax walba iiga hormartaan shaqada iiga hormartaan lacagta iiga hormartaan ismaal masaajidada iiga hormartaan wixii meel laga bixinahay iiga hormartaan dhaqaalaha iiga hormartaan wadanka aan ku dhashay iiga hormartaan calanka iiga horeysaan oo iiga waji badan tihiin oo iiga lacag cun badan tihiin waryaara sababtu maxay tahay inaa meel walba nooga hormartaan annagana aan dhaqaale la'aan aan ku dhammaano oo aanan waxba aanan ka faa'iidin wadanka aan ku dhalanay wadanka aan ku deganahay oo aan magangaliyada u nimaadnay labadaba inaad naga saartaan oo labadaba midna nooga diidaan nolol maxay ku dhacday xaq baa wala iga soo jawaabo saddexaad aan habaa kansoonka maxaa ku dhacday dadkan Soomaalida sheeganahay in iyaga iska dhigaan inay maartay calanka iyo dadka ilaalinayaan meeshii la joogaba ayaga oo Soomaaliya ka shaqeeyo Soomaaliya lacag ka qaata inay Mareykanka ay ka shaqeeyaan oo lacag ka qaataan oo ay ayagu kaaga awood badan yihiin wadanka Mareykanka ay kaaga awood badan yihiin oo dawladdu u gali karaan oo wax walba ay doonaan ay sameyn karaan xaq baa inay waxa iyaga ka sheega kaliya lagaaga qaado waalidka ama carruurtaada lagu diido waxa ay dadkan ka sheegan oo dadkan wax laga weydiiyo war anaga dadka wadankan nabadgeliyaan war waxaan u imaanay wadanka Mareykanka waxaan imaanay nabadgelyo maxaa anaga loogu oran waayay haday iga mas'uul Mareykanka naga yihiin ma dhimanaysid you're not gonna die stay here stay where you come from go back to your homeland you're not gonna die maxay Mareykanku noo oran waayay
maanta intee annaga dad waddankaan uga soo cararnay Soomaaliya ay wax naga weydiinayaan oo ay waxa ay nooga sheegaan ay wax ku qaadanayaan. Then okay, then why you didn't say you're not gonna die, you go back, you're not gonna die, your home country, you're not gonna die? Why they don't just tell us when we're crossing the line and we were walking 15 days? waxaan aanu soconayna 15 days for refugee camp. waxayna odhan inta dhexda nooga hor yimaadaan ma dhimanaysiin go back to your waxaan waddanka Mareykanka u imaanay inaan noolaano. dadkan wayna dilayaan, dadkan waddanka Mareykanka nooga daba imaaday oo cadowga ah wayna dilayaan. waxa taa kaaga cad inay dadka dilayaan oo ay dadka Mareykanka dhibaateeyaan Mareykan nooga daba imaadeen. awood bay wali leeyihiin, waxa awood ku leeyihiin waddankii anaga aan u malayn inaan ku dhimanayno oo aan ka soo cararnay bay ka imaadeen. gadaasheen bay ka imaadeen maalin walbana way